qoladan heege ee kulay qabyaalad buu ku raacay intaa uga sheekeynaysa waxaan oran lahaa maayir moogi qabyaalad kuma soo raacine maayir ciidin iyo maayirka gibiray ayaa qabyaaladta maskaxda ka gashay muuse ku raaca xilligii uu maayirka doonayay cabdikariin axmed mooge ee madaxweyne biixi dee door buu ku lahaa inuu maayir noqdo cabdikariin xilligii xisbigiina uu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada dabdan waxay leeyihiin abaalka dhacbaa halkaa ka muuqda maadaama madaxweyne biixi uu ka leexday jidkiisii mooge taasi maxaad kaga joobsa muuse biixi qudhiis hadduu waddani soo gelayo waa lagu soo dhoweynaynaa maanta cid waddani waa xusbi ballaadhan markii horeysa walaal khadar aad baan ku salaamayaa iyo hooyin kfa t v walaal maayo mooge dee waa mas-uul ka darsan buu ahaa markii hore xusbiga waddani wuxuu ka soo baxay xusbiga waddani xildhibaanadii xusbiga waddani ka soo baxa u ahaa waxaa mashquuliyuun shaqadaa ballaadhan u caasimadaada halkiisii maanta aadka u qurxiyey ee u hagaajiyey ayuunbuu mashquuliyey mana xusbigiisa kama maqneen xusbigiisa ka mid buu ahaa meeluu kaga baxay iyo meel uu kaga goostay may jirtay mana jirin dee meelna kama caddeynin laakiinse wuxuu u baanbaxay waxay ahayd sidii uu oo annaguna aada ugu faraxsaneen sidii uu caasimadaa loo somalilane loo doortay horumar u gaadhsiin lahaa ee qurxin lahaa tiinoo ka mila dhaliyey ee adiga halgeysaarkaya wada laamiga ka dhigay ee aadka u qurxiyey marka waxaan leeyahay qoladan heego maayil mooge waxbaa ka mashquulina maayil mooge waa nin xisbiga waddani ka tirsan buu ahaa maantana hadduu usoo diyaargaroobay inuu cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi uu dhiso tu maanta cusub maaha waxa weeyaan maalintii habeen rabadaana oo loo sameeyey xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka hudheel maango ayuu khubad buu ka jeediyey khubaddaasi waxay ahayd inuu sidaa wanaagsan ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo xusbigiisii ugu soo dhaweeyey ee xildhibaannimo u noqday ayuu maalintaa ballan qaaday aniguna waxaan ballan qaadayaa buu yidhi inaan anna hadduu aa la yidhaahdo ilaa intaad madaxweyne ka noqonaysid aan ku galab istaagi doono oon ku dhisi doono maantana tiibuu ka dhaweeyey waa nin dee madda adag weeyaan waana ku faraxsanahay inuu dhiso cabdiraxmaan ummadda somalilan oo dhan baa dhisaysa qoladan heege ee kule qabyaalad buu ku raacay intaa uga sheekeynaysa waxaan oran lahaa maayir moogi qabyaalad kuma soo raacine maayir ciidin iyo maayirka gibiray ayaa qabyaaladta maskaxda ka gashay muuse ku raaca kuwaa miyaan arkin markay mooge eegayaan mooge waa xusbiga waddani buu ka tirsanaa maantana madaxweynihiisii oo maalmo dhow waxyaal todobay laatan cishe ka harsan yihiin insha allah inuu madaxweynaha dalka noqdo ayuu dhisayaa isagoo keliyana maahe maanta somalilan oo dhanba cabdiraxmaan cira dhisaysaa xogay dad badan waxay isweydiinayaan xilligii uu maayirka doonayay cabdikariin axmed mooge ee madaxweyne biixi dee door buu ku lahaa inuu maayir noqdo cabdikariin xilligii xisbigiina uu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada dabdan waxay leeyihiin abaalka dhacbaa halkaa ka muuqda maadaama madaxweyne biixi uu ka leexday jidkiisii mooge taasi maxaad kaga joobsa dee muuse biixi ballan may wada gelin waana ku dhisayaa kuma waran laakiinse cabdiraxmaan ciro ummad xildhibaanadii iyo golayaashii deegaanka iyo dhammaan xisbigii oo soo fadhiya ayuu habeenkaa ballan qaaday maayir mooge inuu cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi dhisayo u galab tagnaanayo laakiin xilliguu doonayay maayirka caasimada inuu noqdo xisbigiinu doorkii loo baahnaa kama ciyaarin soo maa xusbigaygu waa xusbigii aana shuruudna ku xidhin waxbana ku xidhin cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ugu soo dhaweeyey inuu xusbiga ka noqdo uu iska sharaxo maantana walaal wuu dhisayaa maayir mooge wuu dhisayaa cabdiraxmaan buu dhisayaa isagoo keliyana maahe somalilan oo dhan baa maanta cabdiraxmaan cilo dhisaysaa ummaddii somalilan baa dhisaysaa somalilan maanta waxay u dhaqaaqday isbeddelkii wax badan baynu iswareysanay wax badan baan ballan ka qaaday wax badan baan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inuu madaxweyne noqonaya ku dhaartay maanta laakiinse anigana waa ii hormoodow wax yaalbaa ii hadhay intii kursiga ku fadhiisan lahaa beryahana waama faraxsanaayo de gurigii weynaa waa noo muuqdo ummadda somalilana ninkaa maanta dalka ka saaraya isbeddelka keenaya ee mideeyaha ah ee qarankii kala baahay
كلا داتي دولك النقضي قالوا قاد لها أي صور علي حسبي جوداننا كمان تي ماذا يكيش على صقره ولا واسيم ويسميين وما تسمعين لنا وحلاين هاي قام فلان قصور دوا هذا مصبح يقول يسدو وداني صقره يو ولا قصور دويننا ما تعد وداني وحسبي بالعذر قدوميك حقا ما دحين بيح دوك وداني صقره ها ما دحين بيح تقول يسمو وداني شعري وصقره ولا وداني وحكا وضع وداني عيد لو ديدا يا ما شنبه يضو مدك هو من عن بلا دمينا كهذا دور شديد المسؤولين موسى لسه شقي مدرر أي هذا يدك سو بيران هيك رجعت أي ولا سمال لان أوردن أيا ديارا هذا مسؤول تهاي هي هذا تهاي سياسي هذا عقد تهاي هذا أمد سمال لان تهاي أمد عيد ولا أبا سمال لان وي حسب جوفرين هاي ويسوق لسا عبد الرحمن محمد عبد الله وناجيسا يا شرفتيسا يا عدنمديسا يا نحاريستيسا اي والله امدك صراعيسا